يا دعي او كلوز تو هاف ا مليون بيبل لا حسوقي سومالي لان وين غير هشي ان غرت هذا سينو ان اعتراف كذا سينو انا جاي سومالي هاي ايا كدولمن مركز سيده لوغا حدلي كرا بدي سومالي لان اي ودن هوراي او تغي والله هشيس كان وحان اركا هشيس ادي اد او قيمه اولى شعب كا سومالي لان بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم كنتو ناكسن داوديال كسو دوادا برنامج جاره او تلفزيون قرنكا جمهوريه سومالي لان انو كو وريسن دونو زينب محمد نور جلال oo kamid ah qurbi joogta ku dhaqan wadanka Kanada Seenab waxa nagu soo booqatay telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu Seenab ka wareysan doonaa sida ay u aragto Soomaaliland horumarka ballaaran ee ka socda iyo sidoo kale heshiiska ballaaran ee dhinaca badda heshiiska afgarada Soomaaliland ay la gashay dalka Ethiopia iyo arimo badan ayaanu Seenab iska wareysan doonaa Seenab horta ugu horeyn een ku soo dhawo telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland een kulli waxa tahay qof la wada garanaya abeed oo caana ee maxamed nuur galaal jeneraalki weyna ee ka tirsanaa ciidamada ee Soomaaliya ee marka leh waan kugu soo dhaweynayaa telefishanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland dhawaan bad ka timid qurba Soomaaliland waad ku sugan tahay bal ka waran inta joogtay dalka horta maxaad Soomaaliland ku aragtay Soomaaliland maxaad ka filisay waxaad ii sheegtay in markaagu ugu horeysay tahay أكوك ما شاء الله أرتو مركو هو الرئيس وحن سلاما يا تي في قرنك سومالي لان يو شعبك جمهوري دبركي سنة سومالي لان مركا واكو ما سنتا سدا يقول سودوي سكو مرتقادي مركا إن محواي وادو هاي واكو ما سنتا هاي إن سنب أنت تشوكتي دلك ها أرتو محاد كوارك تي سومالي لان يا هرجي سو عاصمة ديال تشوكتو والله أرتو ساشك تقربان كي ما ذي ووحي يقول نقطتي وأرين وعجيب أفريكا ودن أفريكا كتير سنوسان هرمر وجاري أنا ودك وهر يقول دبيسي مركا وحواي ما شاء الله هرمر كوالله يا بوحان إرما كندا جوكتا مس ودن صار ديفلوبت اسمي وأفريكا كتير سن كلا دمبين نظام شرعي يوم حال هذا إن إن محل الشعب وقعمها يسهيستو مركا رنتي وحيقول نقطة هرمركا surprise ugu noqotay ma fahantay marka wax arin la yaabay inbada qadiyada Soomaaliland aad u ololeysay dadka kula socdaan kamid haayo qadiyada Soomaaliland aad u taageeray marka horan qadiyada Soomaaliland sadarta waragta aad taageerisid qadiyada Soomaaliland waxa taageeri jiray Allah u naxariista abeen oo General Maxamed Nuur Galaal marka asaga taariikhda nooga sheekeyay midnimadii Soomaaliya iyo walaaltinimada marka xornimada qaadateen sida daacadnimada iyo walaaltinimada iyo jacaylka Soomaalinimada ay u qabteen noola midoodeen marka taasina waxaan ilaagu abaal guday wixii aan ogeyn marka ayada taas jirto marka waxa aad iyo aad aan u taageernaa madax banaanida Soomaaliland iyo ictiraafka Soomaaliland sababtoo ah waa la idin dulmiyay xasuuq ayaa dhacay oo close to half a million people la xasuuqay dadkii xasuuqas geystana way inkirsan yihiin ilaa hadda oo waxa waaye ma rabaan inay qirtaan waliba way la soo inda adag yihiin oo hadda talayaasha ciidanka xogga dalka Soomaaliya wali way laascaano Soomaaliland finnay ka wadaan ma fahamta ayaga shaarkii Soomaaliya hoogsan marka dulmiyadaas iyo dilkii aabahay waxyaalaha soo dhan ayaa isoo kiciyay Soomaaliland i keenay inaan ummada Soomaaliyeed oo afka Soomaaliga ummada ku hadasho meel kasta adduunka joogaan in ay maxaladaha ay Soomaaliland way naga garheshay aan garteeda siino aan ictiraafkeeda siino khaasatan koonfurta Soomaaliya waxaasnimo ma fahamta maxaa dadkan loo haysta nolol looma ogolo waa wax dhiman ha noolaan sida Soomaaliland lagu hayo marka sidaas darteed waxaan leeyahay Soomaaliland ictiraafkeeda ha qaadato horay ha u socoto anagii Soomaaliya ka soo jeedno ayaa dulman waxaan meeshaan u imaaday maanta inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego General Maxamed Nuur Galaal oo maxaa la dhahaa Soomaaliya waxaan ogaa halgan u soo sameeyay dareeskii ciidanka xogga dalka raqabo ayaa dilay dilkoysiina daboolay xildhibaankii kursiga ku matalay mahad salaadna dilkii maxaa la qariyay oo maxaa la ninka leeyahay General Yusuf Indhacadde kaliya yahay ninka kaliya yiri hal la baaro ciidamadii haram cad ala kulli xaal waxyaalo badan dhacay marka een madaxweynaha maanta madaxweynaha Soomaaliya gudahaadii buu ayaan cad dulmi ka jira anagii Soomaaliya ahay ayaa ku dulman marka sidee looga hadli karaa badii Soomaaliland iyo wadan horay u tagay 32 sano maqnaay oo ha sidee
waxaad ku soo beegantay xilli ay Soomaaliland iyo shacabkeedii oo dhamo gacmaha haystaa ay u dabaaldegayaan heshiiska is-afgarad ee badda ee Soomaaliland ay gaadhay iyo sidii Soomaaliland ay u heli lahayd ictiraaf caalami ah bal muddo aad ku sugnayd Soomaaliland heshiiskaasi iyo sida shacabka aad arkaysay intaasii ay uga falcelinayeen sida horta heshiiskaasi adiga kula muuqda ay Soomaaliland gashay maasha Allah aad ayaan ugu farxay waxaan kala to aad ugu farxay shacab ki Soomaaliland mu'arad iyo muhaafid meel kasta adduunka ka joogan oo gacmo is qabsaday oo yiri danteeni waxa noo soo baxay fursad weyn oo wadankeena horumar gaarsiin karo madax banaani aad iyo aad u soo dhaweynayo markaan arkay Faysal Cali Waraabe iyo dadkii kale mu'aradki Soomaaliland oo gacmo is qabsaday oo yiri een maxay dadan guud aan ka shaqeyno marka waxa kala to shock igu noqotay madaxweynaha Soomaaliya iyo shacabki koofurti Soomaaliya oo maxaa la dhahaa narrative qalad laga dhaadhicinayo madaxweynaha baarlamaanka dhexdiisa ka yiri Cali Dheere ayaa waxa keenay dagaalkii Itoobiya asagoo Itoobiya maxaa la fariin u diraayo oo dhahay Cali Dheere oo kale iyo argagixisada shabaab waxay ka dhalatay waagi Cabdullaahi Yuusuf oo amxaarada keenay xamar haddeertaane waxa laga yaabaa inay shabaab kala dhalato madaxweynaha oo u sii sameynayo excuse shabaabkii ay maxaa la dhahaa kaadoonkoodii iyo argagixisnimadoodii ay sameeyaan taasa ajeeb iyo fajajac igu noqotay xalay waxaan la kulmay wiil oo muwaadin reer Soomaaliland oo Muqdisho ku sugnay oo maxaa la dhahaa la dilay publicly lagu garaacay videogiisana lahayo oo argagax leh oo si argagixisnimo iyo xushnimo loo soo weeraray asagoo wareysi bixinayo dhahayo waan soo dhaweynaa heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliland oo heshiis ganacsi oo maxaa la dhahaa badii 20 km badii Itoobiya oo maxaa la dhahaa Soomaaliland looga kireeyay arinta kale to la yaab kale waxay tahay badii Soomaaliya rag bixiyay ayaa xukuumadii Soomaaliya oo xukuumadda Xasan Sheekh Qatirsan oo Cabdiraxmaan Cabdishukur kamid yahay oo Allaah u naxariistay abahay ka hadlay General Maxamed Nuur Galaal ku yiri war maxaad badii adiga iyo xukuumadii Sheekh Shariif maxaad muranka u gelisaan oo Kenya ugu saxiixdeen wuxuu yiri kursigeygi wasiirnimaan ku ilaalsanay Cabdiraxmaan Cabdishukur wuxuu kamid yahay isku beelanahay beesha ayro ka soo jeeda shakhsiyaadka ugu afka dheer oo Soomaaliland Soomaaliland maya naceeb qaas u qaba Cabdiraxmaan Cabdishukur maamul goboleedka Puntland ninkii Morgan isla soo masuuray Morgankii aniga igu soo duulay 91kii gurigaas hadaan ku jiri lahayn maanta waa dhimo lahayn ma fahamtay maxalliga marka asagoo og waxa soo taariikha Cabdiraxmaan Cabdishukurkii shalay kabaha lagu duugay ayaa maanta wuxuu taageeraa isla maamulka isla nidaamkii shalay kabaha ku duugay waa cajiib seenow saa sheegtay aad buu uga xun yihiin Soomaaliland inay horumar gaadho aad horumarka Soomaaliland iyagoon waxba ka qaban karayn heshiisyada caalamiga ah ee Soomaaliland ay geliso maaha tii koobaad ee sidaa uga hadlaan DP World horumar ballaaran Soomaaliland kusoo kordhisay barbara markii aan dib degdaan oo ay u sameysay Soomaaliland taana san si leeg bay uga qayliyeen iyo si ka daran iminkana sidaa aad sheegtay Al-Shabaab baaba u yaadhanayaan oo leeyihiin nagala shaqeeya maxaa ka dambaysa aad is leedahay in xaasidnimadu inta ay gaadho in dad walaalahooda ay leeyihiin qayb baaba nigatiino mar baynu mudownay haddana in u ogolaan waayaan horumar ay ku noolaadaan okay waxa soo dhan problemka waxa ka dambeeya waa inaad fahamtaa nidaamka Soomaaliya ka jiro Soomaaliya waxa ka jiro nidaamka adeega iyo loo adeega oo waxa maxaa la dhahaa kala tsay afweyn regime iyo groupkaas waa dadka loo adeego dadka kaleento oo aniga beesheeydo kaleento oo hawiyo kale iyo qabiilada kaleento waa shaqaale marka markasta waxay ku shaqeeyaan ideologiga example waxaan soo qaadanayaa madaxweyne Xasan Sheekh madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu aaminsan yahay nidaamkii siyaad bare wuxuu yiraahdaa in kacaankii ayaan abaal ugu hayaa waxbarashadeedii asagoo og inay kacaankii taxpayer ka lacagtii oo canshuurta dadka laga qaadayo wax ku soo bartay marka Xasan Sheekhna waxa waa background-kiisa hadaa fiirisid wuxuu ka soo jeedaa beesha Abgaal aniga waa beel aan aad iyo aad u qiimeeyo u tixgeliyo oo walaalahay ah laakiin wax waaye salaad gabeere markii siyaad bare u dilayay Xasan Sheekh wuxuu ka soo jeedaa juufadii salaad gabeere maxaa la dhahaa uu ka dhashay waxay sameeyeen markii salaad gabeere la dilay shir bay ku kor dheeleen oo dhaqameedkoodii minaan la toogin toosime ninkii oo tiirka ku xiran salaad gabeerana you have to understand maxaa la background-kiisa waa ninkii waxaan odhan aasaasay kacaankii waxaan odhan bilaabay aad iyo aad qaybtana ka ahaa marka maalin cadeys si xaq darra oo dulmiya loo dilay marka way ku farxeen beeshiisii waxay dhahayn haddaan la dilin ma toosayso kacaankii fisiyad baran raali kanahay wixii marka dulmiga markaasuu bilaabay shirabka marka Xasan Sheekh waxa la yiri waana abuurisa ka horreysay marka waxaasuu ka soo jeedaa dadkaasuu ka soo jeedaa marka
system loo dhigay oo cid kale ay ugu adeegayaan. Yes, system kaas markaa aniga waxaan leeyahay waa qalad Soomaaliland system kaas in loo halo qabto. System kaas oo iyaga ka xoroobay la yihiin. Ayaga ka xoroobay nin maskaxdiisa in la xoreeyo u baahan. Nin xora horumar gaaray oo wadankiisa dhistay oo dekada sameystay oo 32 sano maqnaay oo la dulmiyay oo la xasuuqay. Maxaad lagu haystaa? Ma fahamtay? Marka maanta meeshan waxaan u imaaday inaan ummada Soomaaliyeed u sheego walaalayaal dulmiyaaladii geystay shacabka Soomaaliland waan idin ka xaal marinaynaa anaga hadana koonfurta Soomaaliya kulligeen fikirka Xasan Sheekh ee kooxdiisa yar oo Mooriyaanta uu keensaday ma la qabno ala kulli xad dad badan oo siyaasiyiin oo Soomaaliya ka tirsan ayaa fikirka Soomaaliland inay goosato raalike marka dadkaasna wax waa cod ma laha marka aniga marka dadkii aan u hadlaya codkii dadkii aan ah oo ogol Soomaaliland walaalaheen la dulmiyay nala midoobay waxa soo maxal wanaaga noo sameeyay loo abaal gudaha suuq in maanta hadana dulmi kale ciidamadii Soomaaliya shaarkii shalay lagu xasuuqanay ilaa sacaana Soomaaliland fadhiyaan wax la dul qaada karama waxay bilaabeen in propaganda shacabkii Soomaaliya ay dhagaha ugu ridaan iyagoo hore badan u iibiyo ay ajaanib badan ay joogaan sida hore uga sheegtay ay leeyihiin Itoobiya ciidamadeedu waa jooga Soomaaliya oo qayb ka ah ilaa hadda fadhiya intaas oo dhan ilaalinay maxaa xaraan ka dhigay heshiiskan baad kula tahay ay Soomaaliland ay gashay iyagoo oo wasiiradoodii lahayo oo lahayo taa Kenya marka laga yimaado tii Itoobiya heshiisyadii badaha oo farmaajo hore ugu saxeexayay oo lahaa waa inay helaan kan iminka Soomaaliland horumarka uu soo maxaa kan ka Soomaaliland xaraan ka dhigaya koogana xaq ka dhigay kula tahay marka arintan haday ku sheegan gadaal u noqonaya waa adeega ilo adeega shaqaalahi ayaa lagu shaqeysanaya battery gadaal laga soo gelinaya ayagoo dhag la qabta lahayn Soomaaliland marka waxa waa qadiyada ayaga dadkaas isla madaxweyne Xasan Sheekh fikir oo asaga qabo asaga ka soo go'ay shakhsiyan maaha koox gaara ayaa lagu adeegaya marka kooxdaas ayaa wadato in Soomaaliland inaynan ku noolaato waligeed hadii man ha noolaan kasoo bilaaw Siyaad Barre Cabdullaahi Yuusuf madaxweynayaasha kale farmaajo hadeertan ah oo ciidamadiisii oo tababaray fadhiyaan la saano san ogsoonahay marka waa nidaamkaas ayaa ka jira Soomaaliya marka waxa diidan Soomaaliland inay maxal heshiiskii saa sheegtay maxaa ka duway Itoobiya ha Itoobiya midka farmaajo kale maxaa ka duway waa saas codkii waxa wali qaylinayo voice-kii uu ku dhahay oo shaqaalaha ahay heshiiskan badda Soomaaliland horena uga dhawaajinay maxay kula tahay horumar intee le'eg ay Soomaaliland ka dheefi kartaa itiraafii ku bedelanaysa sida heshiiska afkarad lagu sheegay bal ka waran heshiiskaasi Soomaaliland isaga laftirkiisa maadaama tahay qof qadiyadda Soomaaliland iyo dulmiga shacabka reer Soomaaliland lagu haya qof ay u muuqatay oo isku keentay maantaba ay taasi tahay wallaahi heshiiskaas ana waxaan u arkaa heshiis aad iyo aad oo qiimo u leh shacabka Soomaaliland haday noqoto in terms dhaqaalo haday noqoto isweydaarsiga bulshada isdhexgalka bulshada maxaa la dhahaa isweydaarsiga cilmiga aqoonta marka isdhexgali karaan laba bulsho oo jaara oo ganacsi badan ka dhacaya ganacsiga iyo dhaqaalaha kor u soo kacaayo marka arinta kale to jirto waxa waaye maxalada Soomaaliya waxay dekadihii Soomaaliya u saxiixday Itoobiya bila shuruud idinka waaba kireysan maga difference meesha ku jira wuxuu yahay farmaajaba la soo taagan publicly Xasan Sheekh markuu wuxuu rabaa inuu indheheena mara saaro tii farmaajana qariyo hypocrisy iyo munaafaqnimada meesha ka jirta double standard ka hadlaya tii farmaajo uma jeedo tan ayuu u jeedaa oo la kireeyay oo haddana lagu beddeshay ictiraaf marka there's a difference ma fahamtay marka waxa waaye shacabka Soomaaliland wuxuu u baahan yihiin ictiraaf inay maxaa la dhahaa caalamka wax la qaybsadaan inay maxaa la dhahaa helaan hub ay isku difaacaan argagixisada hadda laas caana fadhiiso kale Soomaaliya ka jihadka uga timid inay isaga celiso waxaas oo dhan waxaasna waxa marka image qalad uu ka bixinayaa Soomaaliya marka Xasan Sheekh wuxuu leeyahay erga gaar ah Soomaaliland u sameystay waa been ma garan deystay shabaab aan la dagaalaya beesha caalamka lacag loogu cunaa waan ognahay waa lagu fashilmay dagaalkii shabaab uu Xasan Sheekh eclaamiyay laba beel kaliya ku jirto beeshayda cayr iyo reebtigay xawaad leh ma garatay inta kale Soomaalida kale marka Xasan Sheekh waxa laga rabaa yuu madax u yahay nimanka laas caana fadhiya taliya xijaar iyo biixi ciidanka xoogga dalka maxal dhaadhahayaan qabiiladeenni soo wadaayaan xagga geynaayaan aawa kaalintoodii aawa kaalintii ra'iisul wasaare Xamse oo beeshiisi la dagaalanka argagixisada Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka weliba ayaga kabaha u qaado hal mar oo ka hadlo wuxuu yiri aawa kaalintii maxal dhaa beesha caabud waa qadagto oo galgaduud
baashi dhan way qaylisay ma fahamtay baashi daarood waxay jiray seenawi waxa ka dhawaajisay ciidamadii xidnaa shaadka Soomaaliya saraakiisha aha sidan horeba wogina laas caanood ay ku soo qulqulayaan wali ay dagaalada ka wadaan een dawladda Soomaaliyana horumarkiina weydiinaysa dagaalna Soomaaliland way ka hurnayaan oo waxa u jeedaan haddii tii al shabaab noqoto haddii tan noqoto een ma xisna isku qabanayaan labadaasi colaadaasi raagtay maxay tahay in halkan saraakiisheedii ay dagaalka ka jiraan Soomaaliland iyo laas caanood waxaas oo dhan waxa uu ka dambeeyo dagaaladii sukeeyo dhacay beelaha walaalaheen oo maxaa la dhahay siyaad barre kooxdiisi dadkaas waxay qirsan yihiin waxay diiday in qirsan yihiin in Soomaali xasuuq dhacay in gobolada Waqooyi qasatan dadka waxa lagu sameeyay way diiday yihiin marka waxay ka dhiganayaan excuse waa Soomaali diid waa nabadiid waa qarin dumis war idinka baxdeen oo aabaheen maxaa la dhahay dhowr jeer ka hadlo dhaliilay shir hadda ka hor xataa 2009-kii xukuumadii Sheikh Sharif lagu dhigay Soomaaliland lagu tushanay abay fashiliyay leer ciidanka xoog dalka la isku keenaya marka cadaawadnimadan mar walba oo mid soo socotay si imaatay marka leeri Soomaaliya loo dhiso ciidankii xoog dalka kumeel garka ka baxdo BBC da interview u bixiyay waa laga saaray Sheikh Sharif codsaday in laga saaro marka Cali Samad Rafadhi waagaas oo xanuunsanay wheelchair ku jiray abay oo yaab wuxuu yiri Allahu naxariisto wuxuu yiri ma wili wax kale colaad kale idinku sii hartay soo idinkii dadkii xasuuqay maaha wax dhe ninka shirka laga saaro ninkii dagaalkiisu kayo ka qayb qaatay isaga xataa abay ku dhaheen iyo intii adii dalinka waxaa la wadanka ka tirsay ha joogo meesha sida meesha ku sii joogo marka waxa wax soo socday waayo marka shirkaas dhacayaan ku sheegayo tala xijaar iyo biixi way fadhiyeen Washington lagu dhigay Virginia marka farmaajo markuu yimid ilaa colaadii bay wadaan farmaajo markuu yimid you have to understand wuxuu keenay dadkii afweyna regime oo dhan iyo wuxuu keenay argagixisadii waliba waxaa si toos uga hadlo officially Cali Yara Cali Ningliin aad isku beelnahay oo daba dheli afweyna Cali Yara Cali ayaa hadlay wuxuu yiri dowladdeedii anaga gudoomiyaha kana badda dhaliilay ku jira ha gudoomiyaha amniga gobolka Banaadir aan han jiray wuxuu yiri xukuumadii farmaajo waxaa helfaha u qaaday shabaabkii Fahd Yasiin asagoo raba Fahd Yasiin oo eeda korka ka saaro oo ceebtana ka dhaqo farmaajo farmaajo waa ninkii Fahd Yasiin yalla soo baarin dilki ikraan taliil marka farmaajo iyo Fahd Yasiin waa dameer ay labadiisa dhagood wax ay isdhaamaan male marka seenibay dhibaatooyinka badan ee ka jira Soomaaliya iyadoo waxaasi ay jiraan markastana dibandaabyada Soomaaliland ay ka shaqeynayaan maxay tooda u qabsan waayeen oo tooda ugu foog waayeen oo dalkooga u nabadeysan waayeen oo dadkooga horumar u gaarsan waayeen oo inta yar ee Soomaaliland ku jirta waxaasoo rajimeeya waxaasoo dagaal oogayaal iyo waxaasoo ciidamaa iyo barbagandada inta leeg ay shacabka Soomaaliland uga soo horjeedaan iyaga maana u baahneen wax islaaxiya oo dalkooga hagaajiya iyaga maxaa ka toodi ku dhacay waa maalinka soo arkayna haday qaraxyo noqoto dhibaatada shacabka Soomaaliya ay qabaan oo shacabkaagina ah taas maxay u arkay والله waxa waa su'aal aad iyo aad muhiim u ah waa su'aashan maalin walba is weydiiyo haddana mar walba waxa igu soo noqoto arrinkii horta waxa la tiisa daryeela tu kala ku daro adigii oo gurigaadi qabiyayahay maxaa muradiga waxa la yiri takarta saaran uma jeedaa tiima dad kale u jeedaa marka waxa waaye waxaan gadaal ugu noqonayaa jawaabtiin markii hadaay ku sii oo ah shaqaalahi shaqaalihii waxa waa dad maskaxdoodii laga adoonsado oo adeega iyo systemka adeega iyo loo adeega sistamkaas ayaa Soomaaliya ku weyn marka sistamkaas waa qalad in dad maskaxdoodu xor tahay oo Soomaaliland yira oo horumar sameeyay oo maxaa la dhahaa bay wuxuu yiri xornimada kaankii baa ku jira kaankii ma aha I would say aniga waa slavery waa mental slavery waxa shaqo maskaxdiisa shabaab xoreynaya ku leeyahay asaga maskaxdiisa in la xoreeyo u baahan wuxuu aaminsan yahay abasiyaad iyo faraas siyaad darro ninkii suuratan nisaa oo gafay quraanka ilaahay oo maxaa la dhaaf laga culumadii laayay saraakiishii maxaa la dhaaf u soo dagaalantay wadanka hal maalin maalin caday xeebta ku laayay 80 qofood waa sax marka imika xaaladda imika dalka ka taagan Soomaaliya burburka ah madaxdeedana maxay ugu foog waayeen wax uga qaban laayay okay waa calooshiis u shaqeystayaal okay example sababtan ku sheegaya Soomaaliya waxa haysto waa gang iyo mafia iyo shufto ku shaqeysto nidaamka 4.5 maalintii waxaan u jeeday Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo beesha uu ka soo jeedo jarra galal intoo dhiman uu ka hadlay nidaamka 4.5 oo Soomaaliya midka godka ku riday kumeel gaar u ahaa carta lagu soo dhisay Cabdullaahi Yuusuf aan keenay iyo beesha kooxdiisi marka nidaamkaas wuxuu awood siinayaa beelaha yaryar wuxuu awood ka qaadaya beelaha waaweyn
sida beelahayga kale marka nidaamkaas xaq ma doorasho qof iyo codana ma ogolaanay nidaamkaas marka waxa ku shaqeynayaan shakhsi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale oo waxaan u jeedaa xasan Sheekh Waliba ee maxaa la dhahaa dulmi dawladdiisa ugu dhiibay oo badii Soomaaliya gata xasan Sheekh wuxuu ku leeyahay musuqmaasuq la dagaalaya ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo badii Soomaaliya gato rakarkeedii lahaayo oo aabahay ka soo hadlo ku yiri aan adeer badii labada ogyahay ala kulli xaal marka Puntland waxa waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur faray ka haysa waa umin waa faraha maxay wehena we all know asaga laakin xaflada u dhigta banbaan badii Soomaaliya magadin Sheikh Sharif oo keenay wax kulligood marka waxaas marka waxaan ku sheegayaa Soomaaliya waxay u xiran tahay kooxdaas yaro mafiyada asaga Sheikh marka uu riyoonaya marka uu leeyahay nidaam qof iyo codan keenaya Soomaali ma ogolo beel yar yar dhan waxay rabaan حتى بيلها هوية يرير وحي ربان نظام 4.5 because وحي ربان لعاكتي باش عالم كسو سيسو إن حلد مانا لغوكا لغطو لالوشكي كرابشنكي شبابكي وحس وليغيت فوريفر مركب دب كاسي كودا عدي سوماليا وليغيت دكم وانا اوجي هذا مستقبل كنك سو بحيسو أنا سو نقن السومالي لان سومالي قد يدي ذات كدوتا شعب كري سومالي shacabka Soomaaliland ma sha Allah horto aabeen Allah u naxariisto no sheegay oo meeshan taariikh weyn kula ka soo shaqeeyay marka wuxuu yiri dadka Soomaali ugu goobsan oo wuxuu yiri hadana cuqdad lahayn oo calooshiis ku qaad lahayn aabeen exactly sidaas ku lahayd dadkii afweyn regime xasuuqay Nairobi ku arkay lacag oo siiyay wixii oo dhan wixii inkaari jiray wixii iska xafi way iska dhamaana abu harbu bismillaah dadkii saas ku galay ma tacweysid ma soo qabatid ma ماي وحيري والسكعفنا مركز سومالي أنا وسيدو كله وادت قلبي حارن شلي وحي كل دعي ياس وحي حسوستان تاريخ ذي إني كسر نقدان مرة من وحي كبرتين لكن وحي عفين وحي دان أوكي وان عفينا لكن ويدون وانا سيستم كينا كون نقدان مرة منه مركز سلاسة ديفرنس كسادة سو أنا سيستم كاسون كجرنا أنا تحي سنة بعد ما حصلت تحي مركز نكهل إنه قد يدرس سومالي لان وحسيتو كله تحي سومالي لان ما أنت tabti horumarka iyo waa soo kala dhamaanay Soomaaliya imku xafilaya waqayladii ugu dambeysay ayaa ka baxaysa xamar ka soo baxaysa in heshiisyada aan galeyno waxa keenay la yiraahdaan ilaa iskuulaadkii haloo fasaxo haloo mudaharaado waxa halkaysa inaannu kala dhamaanay oo aanu si socono dhinaca taraafka maxaad kala dadataa wallahi Soomaaliya kuma muuqata inaan horta kala tagin ha way muuqataa horta koodi waxa way waxa la yiri cadawgaada god dheer ha u qodin ku dhacaysaan moogid Soomaaliya godkii Soomaaliland ay u qodaysaa iyada ku dhacday dagaalkii laas caano waa la yaabnay waxa la dhahay okay ciidanka Soomaaliland maxay u fadhiyaan may dagaal galaan ilaa siyaasad fiican ka dambeysay oo waxa la rabay beesha caalamka in la tusiyo meeshaan inay argagixiso joogto Cabdimadoob ninka la leeyahay taliyaha ciidanka SSC sheegtay inuu yahay darawalkii ceyro ninkii oo maxaa la dhahaa argagixisada dhaheen General Galaal ayaa ka dambeeyay dilkiisii 13 sano General Galaal raadsanayne Mareykanka iyo Galaal drone ku duleen marka beesha calway sugeen patience waxay dhahayn you know marka waxa way maxaa reeda beesha caalamka dhinacaynay soo xigtay barbara waxa timid Mareykanka saad aragtay Ethiopia indheeda ku aragtay xisi marka alxamdulillaah waxaan la inkastoo UN ka u fadhiyay ninka abtiga farmaajo meesha geystay oo abtiga hooyadeena dhashaxtaa waayay laakiin waxba kama qaban karo maya ban report ka qoray wuxuu yiri xasuuqa meesha ka socdo ilmay iyo waxa la dilayaa Soomaaliland qaladka iska leh waxa la soo dhana qorqoray mabti ma sheegayo in ciidankii xoogga dalka Soomaaliya meesha joogan ma sheegayo in ayada dagaal ciilaamiyeena gala dagaal ka dhaheen waxas dhama sheegayo marka gaalada ayaga moqta doqomo maaha meesha caalamku way arkayaan nabada meesha ka jirto argagixisada saalo dagaashiin shacabkiina sidoo isugu xiran yahay oo hooyada suuq yaanyada ku gadaxtaa isoo report gareeyneyso aniga islaan waxa jirtaa barirtay oo i tiri shabaabka qaar ka mid ah qaraabanahay gurigayga joogan waan yaabay markaas waxa ku jira bismillaah oo maxaa dawladda u sheegayse oo ma geysid maya hilibkayga waa waxa jira xagan geynaya marka maskaxda oo dadka Soomaaliland iyo Soomaaliya aad idu kala duwanta waa habeen iyo maalin ma fahmin sida loo kala fikirayo maskaxda day and night way marka waa qalad laba dad oo sidaas u kala horeeyo in la isku qasbo oo maxaa la dhahaa caalamkii gurbaan la garaaco oo maxaa la dhoolaad haddana la horiyo san shala ku sheegay wiilkii halka waxaan ka cabaareynayaa wiilkii Soomaaliya maxaa la dawladda Soomaaliya markii uu Soomaaliland heshiiskii Ethiopia ay la gashay cambaar ee maani soo dhaweeyay taageeray lagu weeraray gobolka Banaadir oo si wuxuu shinimaa